bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu fiirsadayaala sarnamo faylha ka dhawaada warka t v-ga qaranka soomaaliya doosiinku kooyahay xarunta dhexe ee t v-ga qaranku iskaleey beledku muqdisho godobada wararkan aysan ka fiirsada doontan sarnamadan waliba kumadaha wasiirka wasaaradda arrimo banaanka ee xukuumadda federaalk ee soomaaliya ayaa bogaadiyey wadatalladoo kala xiriira siyaasadda qaran ee qurbajoogta oo wasaaraddaasi dadaal weyn ka biyahayta wasiirka wasaaradda arrimo banaanka ee iskaashiga caalamiga ee xukuumadda soomaaliya mudane maxamed cabdirasaaq maxamuud ayaa bogaadiyey geeddindareerowka hanaanka wadatalladooka laka dhammaasaro siyaasadda qurbajoogta qaranka soomaaliyeed la taliyaal iyo xirfadlayaal ku tirsan waaxda qurbajoogta taageerana ku helo hay-adda caalamiga ee socdaalka i o m iyo kulan wadatallado ee weli 8 bili agoost la waaladeena tuman isada wasaaradood oo ku tirsan xukuumadda federaalk soomaaliya oo arrimo qurbajoogta ee qusayta welina sidoo kale shirka qobatay shariya qobadeena 21 bilon agoost beledka baydhabo oo iyo la talado la suubiyeen qurbajoogta shirgidisan reed dalkaanka nagada gaar ahaan haan iyo rooga dowlad goboleedka koonfur galbeed iyo oo la aruuriyay aragtidii ka eedan siyaasadda qaran ee qurbajoogta agaasi maaga waaxda qurbajoogta mudane maxamed ibraahim cawaale ayaa sheegay intii kooxdiisu iyo sii wada doonta kulamadooda taladowka ee labaal dhadaayaan guud ahaan qurbajoogta soomaaliyeed ee shargidisan ee dalka kanagada u dadka saameynta bulshada kale ayo ku midkayeen culimada inraabta dhalinyarada ganacsatada aqoonyahanada iyo ururada bulshada waana safaro ka shal mara doonan guud ahaan dowlado xubnoka ee dowladda federaalk sida puntland galmudug hirshabelle jubbaland imaamulka gobolka banaadir wasaaradda arrimo banaanka ee iskaashiga caalamiga weli aruuriyaasi aragtida shirgidisan ee dhinayaalka wadatalladoo kale la suubi ihaana la weeldhada doonaso siyaasadda qaran ee qurbajoogta nagatato dhinna kasta ku dhammaastiran koor antalin hor dhagna galo wasiirada oo falanqayn kudib iyo ogolaado rasmiyo ka saara doonaan maxkamadda ciidamada qalabku ee qaybta galgaduud iyo geek weli xukuntay eedaysan la sheegay intalin haysada dambe la xiriirintii usa gabaryar dhadhaysasaday ama kufsaday maxkamadda gobolka galgaduud iyo geeka xukun shan sano ee karidii oo habse maxamed cabdi dhoore oo ka aadaysan dhadhaysasadow ama kufsadow afduub usan jeysidii inka jeysida deegaanka godin labe farxiye cali maxamed oo tuman ili jarhayti walina falkaasiyd iyo tuman sagaalka bilisiyadad lamada kun tuman labaatan iyo kow waa lamada kun labaatan iyo kow tolina axmed salaad kulane garsooraaga maxkamadda gobolka galgaduud usa dood dheer ii qoraalo dheer kudib usa hiritaanka fadhiga karida ee adeysanaaga shan sano xabse iyo biyowka lamaneef oo gaale oo iyo maxkamadda sheegtantiya nagadaasa dhiigga gabirtaasi banaanbalahan ka horjeeda kooxda nabadiidka ee al-shabaab iyo geek wali isu kordhiyay beledka gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug beledka gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug geeka weli oo arbaayo kordhiyay amlak gobaday banaanbalahan ka horjeedii kooxda argagixisada shabaabkaasi oo iyo abaabuleen laamo ammaanka ee degmada gaalkacyo iyo maamulka banaanba kun wali ku qayb galay wasiiro ku tirsan galmudug maamulka degmada gaalkacyo saraakiil ciidamada culimaa uddiinka odayaalka dhaganka dhallinyarada inraabta geewo shirgadisan ee bulshada beledka gaalkacyo dadkii ku dahwey banaanbakaasi ee sheegay intay ku horjeedaan dhibaatadii oo sheegay intii maleeshiyaadku iyo ka hayeen bulshada soomaaliyeed waana la dagaalami doonaa mas-uuliyiinta maamulka degmada gaalkacyo ee galmudug ee dhinisha weli oon kuma hadnageena bulshada sidii dareensha oon muujiyeen sidii oon ku hunyin dhibaatada shacabka soomaaliyeed iyo kula kulmayeen kooxdaasi sidoo kale welinka baagana shacabka soomaaliyeed intii hal meel aan ku wada jeesadaan al-shabaab islamarkaasina ciidamada ammaanka ee kula shagayaan sugoowka ammaanka banaanba kun geek yar kudhii gaalkacyo welilaan ku horjeeday al-shabaab welina usa ka eedamay xilli maalmoogi la dhaafi deegaano kiyaala koonfurta gobolka mudug iyo ku dareeran deegaano dhexeeya ciidamada dowladda iyo hangal mudug oo isku dhinaya iyo maleeshiyaadka argagixisada shabaab taliska ciidamada maraykanka ee afrika oo magaca jeelera oo africom iyo faahfaahin ku biyi duqeyn kooxda nabadiidka shabaab la kala bartay maameysaday qaybo ka mid ah gobolkaasi muduga war saxaafadeed ku baahay taliskii ciidamada maraykanka ee qaaradda africa ee magaca jeelera oo africom iyo la ka faahfaahiyay duqeyn dhinagiirke oo uusa maraykanka ku fuliy deegaano ku tirsan gobolka koonfurta muduga
qoraalka Africom iyo la ka sheegay intii ciidamada Mareykanka oo kaalada u saaxiibada Soomaaliya 24 bilow Agoosto duqeyn dhinigirka iyo Kusuubiyaan deegaanka Amaare ee gobolka Mudug meelasi oo shalay weerar qasaare jeesid iyo gaadeen kooxda nabadiidka Shabaab weerarkaasi Mareykanka uu sheegay intii qiimeeyeen qasaaraha ku deeri kooxdaasi isla markaasina yooyeen intii jarnowal qasaar dad shacab ah deeri sidoo kale waliyo si wada doonana sidii qoraalka la ka sheegay duqeymo ku dhonkay milishiyadka Shabaab duqeyntii saddexaad oo diyaarada Mareykanka iyo ku jeesidaan deegaanada Galmudug Muddulanbalad gudaanto ee kureed markay ciidamada dawladda ahaan Galmudug iyo howlgalada deegaankaasi ku bilaabeen adduunyadantii kalena wararka ku soo baliba kumadaha baarlamaanka carabtiyaanka baaqi Algeria iyo Morocco intii munaansiyan xiriir walaaltinimada ka saleysan baarlamaanka carabtiya sheegay intii soo hoos u soo nadarar isbeddelka koy xiriirka diblomaasiyadeed ee dawladda Algeria iyo Morocco kureed markay Algeria ka dhawaaqday cilaaqaadkii ay jirtay dawladda Morocco qoraal ku baahi baarlamaanka carabtiya ka baaqi lamada dawladood intii oo munaanta koowaad siyan xariirka walaaltinimada ku dhaxay lamada shacab ee walaalo ah baarlamaanka sidoo kale ka baaqi Algeria iyo Morocco intii khilaaf kasta oo jiray ka dhamaayeen miiskooda hadalka sidanka dhaqsiha badan qoraalka ku baahi baarlamaanka carabtiya ka gabagabeeyay intii lagu sigo madaxda lamada dawladood intii adeegsadaan xigmad siyanka gudubaan dhibaatada dadteegan inka dambayntina dawladda Saudi dawladda Iraq ayaa wali sheegay intii bilaabasa dhexdhexaadinta dawladda Saudi ee Iran Iraq ayaa ka casuuntii Iran ee dalalka qaliijka carabta iyo Tehran kula dhaxayta gulufka siyaasadeed shir madaxeedka ku dhiyo biladka Baqdaad iyo ujeedkan uu sii gabo ku xisad markaasay ka dhawaatay anti markaasi eed khilaafkan sii badada saraakiil Iraq ayaa sheegay anti kulankan sidoo kale in ku doobo doona dagaalka Yemen burburow ka Lubnaan ee xisadda biyo ee gobolka isla markaasina shirku uu soo saaray kor talaabo dhin aan is dhawaado ka ay oo Saudiiga Iran dhatiyo ku dhalata xisadan dhaxayta muddada dheer Saudi Arabia iyo Iran ayaa sii xumaatay kureed weerar kilamada 2019 ka gaaday warshado saliidda Saudiiga kaasi oo muddo kooban sharjari walaasaaro ka saliidda Saudiiga Riyadh ayaa ka eeday Tehran intii ku dambaytay weerarkaasi laakiin eedaynta Tehran ayaa arintaasi beenidii lamada dal ayaa markaasi la shala safan xoog isku kor jeeda dagaalka Yemen waleena xiriir joosi xumaaday sanadkii 2019 kasoo iyo reedan bilaabeen wada hadaladii tooska ahay hanase bilii Abriil sanadkan ku dhig dalka Iraq Saudiiga oo ku walaacsan intii maamulka Biden uu sahnool ayaa wada hadaladii nuclear ka horseeda kor intii la fududay cunqabateynta saaran Iran ayaa wali markaasi aragaas ah ku qaybgalka kulankaas intii uu saatay hab la xakameeyay kor xisado iyo waana leen ku tabna markaasi walaal ka dhinaga amniga ee weerarada iyo markaasi ka aaday intii Iran ee xulafadii iyo ku dambooyaan saraakiil Iraq wali rajaynayaa intii madaxweynaha cusub ee Iran Ibrahim Raisi uu saa ku qaybgalka kulankaasi oo dhaw sabtiga hadareera waleen la filayay intii wasiir ku darara wadamada qaliijka iyo ka jiraan Saudi Arabia iyo Imaaraadka Carabta iyo kooy doonan meelasi ilaa iyo haddii Kuwait oo ay dawladda shareedii ee qaliijka ay xaqiijiday ku qaybgalow ka shirkuun iyo markaasi in daraasa ra'iisul wasaarashe Masar iyo Urdun oo lamada xulafada ee boqortooyinka qaliijka carabta ayaa la kacsoomay kulanka Baqdaad oo sidoo kale iyo kooyaan madaxweynaha Turkiga iyo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron Saudi Arabia iyo sheegantii markaasi fadaas anti aragta falal la xaqiijiyay karo oo ku kooyi karo markaasi dalkaasi Iran Oranti Bilon wasiirka arrimo banaanka ee Saudiga Amir Faisal bin Farhan al-Saud iyo sheegayti sirdhiirin Iran iyo markaasi dhagmaas ama suhun dhagmaas ama dhagmaa itibaar ee bariga dhexe oo ka jiraan Yemen, Lubnaan iyo biyo gobolka Bam. Warkii fiirsadii la sinku darartan TV-ga qaranka Soomaaliyeed intan ninka dhanyo warkunkii sheekada intan ku kulmaan wala sinku tabaanaysa sadaasina badgaliyo assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.